dowladda kanada ayaa ku dhawaaqday inay dhimayso dadkii soo galeetiga ahaa ee dalkeeda soo geli jiray haddaba sharcigani ma saameynaya qaabkay soomaalidu ku tagto dalka kanada muxuu yahay sharcigani hiteen leeg ayaa u shaqaynaya waaye dadka usidoo tooska u saameynaya su-aalahaasio su-aalo kale waxaan kaga jawaayna warbixinteenna ay kusoo dhawaada ra-iisul wasaaraha dalka kanada ayaa ku dhawaaqay in la dhimayo tirada qaxoontiga ee dalkaasi soo geli jiray muddo ku siman laba sano qorshaha dowlada kanada ayaa aha inay qaadato sanadka labadakunyka <laughs> qaxoonti gaadhaya sn boqooo kunoo qof balse tirada oo la dhimay ayaa hadda laga dhigay inay dalkaasi soo galaan a tira gaadhaysa yoknoo qof iyadoo tiradaasi la dhimay ay tahay boqoli marka loo bedelo boqolkiiba in la dhimay tirada dalka kanada soo gelaya shacabka ku dhaqan dalka kanada oo re iyo ururin laga sameeyey ayaa walaac badan ka muujiyay tirada dadka soo gelaya kanada oo aada usii kordhisa iyo saameynta ay ku yeelanayso guryaha shaqada iyo adeegyada bulshada dadka ilaa imka sida tooska ah loo dhimay ayaa ah ardayda caalamiga iyo shaqaalaha ajanabiga balse warbixinaha ayaa sheegaya inaanay ku jirin dadka qaxoontiga ku iman jiray dalka kanada ama nidaamka group nidaamkan oo ah nidaam ay soomaali badani kutagtay dalka kanada kuwa kalo badan imka sistamkooda u socdo aya warbixinuhu sheega inaanay dadkaas ku jirin dadka tiradoodaladhimay balse dadka ladhimay ayyihiin ardayda caalamiga iyo shaqaalaha ajanabiga mucaaradka dalka kanada ayaa aada ugu doodaya in dadkan soo galootiga islamarkaana tiradu sii kordhisa uu saameyn ku yeelanayo shaqa abuurkii dadka cadaanka ee dalka kanada ku dhaqan ay heli jireen warbixinno kale ayaa waxay sheegayaan in dalka kanada shaqalaantiisu ay marka hore ahayd lix dhibic shan boqolkiiba balse iminka heerka shaqalaanta ee dalka kanada uu gaadhay boqolkiiba afar iyo toban isagoo aad u kacay isla markaana dadka mucaaradka ay ku sababeynayaan inuu sabab u tahay dadkan faraha badan ee soo gelaya ama dowladdu ay qaadanayso balse ilaa imika waxay warbixinnuhu sheegayaan inaanay si toosa ugu jirin dadkaasi la dhimay nidaamka group ka oo ah nidaam ay soomaali fara badan ku tagtay isla iminkana uu socda sistemkoodu soomaali kale oo aadu fara badan annagoo idinla soocodsiin doona wixay warbixinaa ee dowladda kanada kasoo saarto sharcigeedan cusub maxamed nasri m m t vmacmil kushuba siront oo hel alimited internet muddoaasaacadood a haddaba haddii aad haysato doolar garaac xidig afar gees haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig afar gees kadib dooro ziro oo ah xidhmada casriga a keenaan waxaa kaleoo biribidkaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig adexfor afar gees kadibna dooranaya nombar kaynaan macmiil waad ku guulaysatay xidhmada keynaan oo kuu shaqaynaysa muddo afaraaatan saacadood a